قبلها هلك فديه هونربل فاضل عن اين لا دارنت ان رجال العقد كقادان غريها كتان او هامبلينيا سياسيين تا كنعستدا علماء اغويانه كلا دوانا وغورين وحن هامبلينيا كمبانيغا بول تراست كونتراكترز او هوغاميو دكتور الشيخ آدم الشيخ علي يو غربيس دمانتو دو هامبلينيا oo munaasabadan isugu keenay dadkan qiimaha badan ee ka kooban qaybaha bulshada ee waxay hareeraynaan dhow kelimo yiraahdo ee waa xogana waa tacliidinaya wararka meeshan ka dhacay oo mas'uuliyiin u sheegta horta waxaan u bishaareynayaa munaasabada in ay yimaadeen dad aad iyo aad u qiimo badan Soomaalida dhexdeeda u qiimo badan Kenya ku dhex qiimo badan xaq Islaamka u qiimo badan bal bishaara Soomaaha Sheikh Cabdi Rashiid Sheikh Cali Suufi iyo wufdi hoggaaminaya Ilaahay la kulmi halka maanta waxaan maleynayaa bishaara way gabdhaha halka fadhiya honorable faadiga tan ayna la dardaaranta in ay ragal lacagta ka qaadanay guriga gatan oo hambalyeenaya siyaasiinta ah ganacsatada ah culimada aqoonyahanada kala duwana abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.